ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo booqasho rasmi ah ku jooga magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi sida amiirka dalka Qatar iyo ra'iisul wasaaraha dalkaasi. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay xoojinta xiriirka labada dowladood iyo kordhinta mashaariicda horumarineed ee dowladda Qatar ay ka fuliso gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo casuumaad rasmi ah ka helay madaxda dalka Qatar ayaa safarkiisa waxa uu ku soo aadayaa xilli weli aan xal waara laga gaarin khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudaxilaantana ka dhamaatay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah ee Maxamed Xuseen Roble. Ra'iisul wasaare Roble oo la kulmay madaxda ugu sarreysa dalka Qatar ayaana waxa uu kala hadlay arrimo muhiim ah oo quseeya xaaladda dalka Soomaaliya. Deeq macalin Chino Chakay, Sab TV, Muqdisho.